أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دوار ورقة قلم نمي أعلن سيدة ميديا وقلم نما أحد قضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الشركة مشرحين تمعارضك أو هل قضب اسكم مريواي إيا حمنا سرسر وكسو بيري Raisul Wasaare hore dalka iyo Jawaari ayaa ayagana soo dhaafdhiistay mucaaradka waxa wali ka socda magaalada Muqdisho shirka u dhaxeeya xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka kaas oo maalintii labaad galay iyagoo diidan hanaanka doorashada socota shirka waxa maanta ku soo biiray Raisul Wasaare hore Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo gudoomiye hore ee golaha shacabka Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari oo iyaguna saluugsan habka doorashada loo wajahayo ila wareedka ka agdhow shirka ayaa warbaahinta u sheegay in shari la isku mari waayay hal qodob oo golaha ay isku aragtay ka noqon waayeen waxaa loo baahday kulamada inay sii socdaan si la isku meel dhigo arrimaha macquulka noqon kara iyadoo dagaal dhicin dadka iyo dalkana lagu badbaadin karo war ayaa sheegaya in Jawaari iyo Umar Cabdirashiid ay talo ahaan ku biirin doonaan xubnihii hore u soo jeediyay in golaha samata bixiya dalka doorasho xor ahna qabta lagu dhawaaqo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madobe iyo Saciid Dane ayaa xiriir la sameeyay sida la sheegay oo xubno kamid ah musharaxiinta ay waceen balse aan la ogeyn jawaabta ka timid hoggaanka labada dowlad goboleed warar hoose oo ay heshay warbaahinta ayaa ku soo warramaysa in Dane iyo Madobe ay ku gacan seereen dhinacyada mucaaradka in golo la sameeyo qaybna ay ka noqdaan Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa qaba fikir ah in la sameeyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu badbaadin karo sumcadda xubnaha xildoonka ah iyadoo aan dagaal muuqda la gelin inkastoo xafiiska madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo isha ku haya waxa ka socda shirka hoteelka Jazeera haddana waxaa la isweydiinayaa in wax walba ay go'aankeeda qaadan doonaan shirka kadib waxaa loo dhigtaagayaa shirka musharaxiinta iyo waxa ugu dambeeya ay soo saari doonaan iyadoo la ogeyn waxa soo bixi doono dowladda Soomaaliya oo loo xil saaray shirkaasi qabashadiisa ayaa sheedda kala socota dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay xamarka wadaan Muqdisho balse ay sheegtay in doorashada hawsheeda iyada u xil saaran yihiin si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka weli ma fadhiisa mucaaradka shirarkii ugu dambeeyay ayay ka wadaan magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya dhagta ayaa u taagan ciidamo ayaa u diyaarsan dhinaca kale nin sabab yaab leh Muqdisho ugu dilay xaaskiisa oo ahayd hooyada 12 caruur ahi faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada xamar jajab kadib markii nin tooray ku hubeysnaa uu ku dilay xaaskiisa wararka ayaa sheegaya in ninka dilka geystay uu durbaba goobta isaga baxsaday kadib markii uu mindida dhowr meel kaga dhuftay xaaskiisa oo uu geeriyootay falkaasi marxuumadaani ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Qamar Cabdi Cumar waxaana ay ahayd hooyo kurinaysay 12 caruur ah sida ay sheegeen eheladeeda aabaha dhalay Qamar ayaa warbaahintu xaqiijiyay in gabadhiisa uu dilay ninkii qabay isaga oo ka dalbaday laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay cadaaladda hor keenaan eedaysanaha oo uu magaciisa ku sheegay Maxamed Shiime Muumin sidoo kale aabe Cabdi Cumar Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gabadhiisa uu ninkaasi u dilay lacag dhan $25 uu weydiistay kuna samayn rabay mooto bajaaj balse ay ku wargelisay in aysan haynin sidaasna uu ku tooreeyey sida uu hadalka u dhigay ciidamada ammaanka gaar ahaan kuwa howlgallada degmada xamar jajab ayaa tagay goobta waxaana haatan ay ku raad joogaan eedaysanihii goobta ka cararay ma ahan dhacdo ugu baahay waxaa muddooyinkii u dambeeyey aad u soo badanayay dhacdooyinka caynkan oo kale ah oo ay keenaan murannada ka dhex dhaca qoysaska si kastaba dhacdadan dilka ah ee loo geystay hooyo Qamar Cabdi oo si weyn looga yaqaanay xamar jajab ayaa haatan si aad ah looga hadalhayaa magaalada Muqdisho fadlan dib u daawarkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya musharrax Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo afka furtay islamarkaasina sheegay in khiyaamihii xukunka farmaajo uu gebi ahaanba dhacay loona baahan yahay in gebi ahaanba si tartiib ah loo saaro siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa soo saaray qormo oo ciwaan uga dhigay haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo suga qiyaamihii wuxuuna qormadaani uga hadlay dhalinyaradii ay ciidamada dowladda habeen hore ku dileen magaalada Muqdisho ugu horreyntii Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa sheegay inuu xanuunka geeridii iyo tiiraanyadii tacsida la qaybsanayo allah u naxariistay eheladii asxaabtii dhalinyaradii saacadihii ugu dambeeyay lagu dilay magaalada Muqdisho islamarkaasina mid ka mid a uu ahaa ciidanka asluubta oo asna lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho ciidamada magaalada Muqdisho ee ka marqaata farmaajo ayaa xasuuq ba'an ka geystay magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa qoraalkaani uu soo saaray waxa uu ku sheegay in marxaladaani uu dalkeena ku jiro ay u muuqato inuu dhacay khiyaamihii xukunka farmaajo
balse loo baahan yahay in laga fikiro sidii loogu fujin lahaa xukunka isagoo aanan dib geysan. Nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaa laga wariyay hadii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo suga qiyaamihii, culimada qaar ayaa ku fasiray in qiyaamaha dhacaya uu yahay kan xukunkaasi ee aysan ahayn qiyaamihii weynaa, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu sheegay in qiyaamaha xukunka farmaajo in uu dhacay uu caddayn u yahay hadalkii ay habeen hore hooyadii dhashay Sawda iyo Sakariye, wiilkii iyo gabadhii walaalaha ahaa ee la hadasha warbaahinta, kaas oo ahaa cadaalad ka sugumayno sababtoo ah kuwii inaga horreeyey ma helin wax cadaalad ahi. Ma ahan in cadaalad la waayay ee waa laga quustay. Qayladii waalidiintii ubadkoodii Eritrea loo qaaday ayaa korkeena ku dhammaatay. Ilintii Maama Qaali ayaa nagu kar qubatay oo ah hooyadii dhashay Garaan Tahliil. Sidoo kale hooyada Sawda iyo Sakariye iyo wiilkii Mahad, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku yiri xukunka farmaajo waa dumay, laakiin in uu xoog ku joogo ayaa ka go'an. Waa in ka fikirnaa sida ugu dhibka yar ee la isku dhaafin lahaa, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba ha ahaatee, midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa ka go'an in gebi ahaanba farmaajo Fahad Yaasin fillada xoog looga saaro haddii ay diidaan doorasho xalaal ahi. Dhinaca kale, Maraykanka oo cadaadis xooggan ku haya ra'iisul wasaare Roble dalab xoogganna soo jeediyey. Ila wareegga lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Maraykanku ay cadaadis xooggan ku saaraysa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu shir degdeg ah isugu yeero golaha wadatashiga qaran Muqdishona yimaadaan. Xukuumadda Washington ayaa lagu waramayaa in aysan ku qanacsanayn qaabka dabacsanaanta ah ee wasiirka koowaad u maaraynayo hanaanka doorashooyinka iyo eedeymaha la xiriira isdabamarinta iyo boobka ee hareeyey xulista aqalka hoose. Isla markaasina adduunka idil ayaa ogaaday dabacsanaanta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo boobka xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa intaasi ku dareysa in qaar ka mid ah hoggaanka dowlad goboleedyada ay ka soo horjeedaan kulanka soo aadan ee madaxda maamul goboleedyada la filayo in ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha galmudugii Koonfur Galbeed ayaa qorsheynaya in ay u socdaalaan dalka dibaddiisa, ayuu yiri qof si dhow ula socda xaaladdaani. Isla markaasina waxa ay doonayaan in shirka golaha wadatashiga qaran ay gebi ahaanba dabandaabiyaan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa cadaadiska ugu xooggan wuxuu kaga imaanayaa midowga musharaxiinta madaxtinimada, kuwaasoo aad uga hor yimid isla markaasina qaadacay qaabka loo maaraynayo doorashada golaha shacabka. Midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka doodaya in la dhiso golaha ku meel gaarka ah ee qaranka, sida ay xaqiijiyeen ila wareedi aad ugu dhow kulamada ay yeesheen saacadii la soo dhaafay. Sida ay muujinayaan warbixinada golaha, midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa tallaabadani waxay u cuskanayaan si looga badbaado waxa ay ugu yeereen magacaabidda siyaasadeed oo burbur ku keenta dowladnimadeena. Tafaasiisha ayaa intaasi waxa ay ku dareysaa in wadahadallo la leeyihiin madaxda maamul goboleedyada si ay ugu qanciyaan in la sameeyo golahaasi oo dalka ka arrimiya dalka muddo laba sano ahay laguna qabto doorasho xalaal ahay. Tallaabooyinkani ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli musharaxiinta madaxtinimada ay qaadaceen doorashooyinka dalka, kuwaas oo ay ku sifeeyeen boob isla markaasina aan marnaba lagu qanci karin wixii dhibaato ah ee halkaasina ka soo baxa ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan Roble, Fahad Yaasin iyo madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, maalin maalin ka dambeyso xaaladda dalka meel xun ayuu kusii socoyaa, waxaana sabab u ah madaxweynaha kursiga jecel Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Fadlan haddii aad ka mid tahay dhagaystayaasha warbaahinta Calansida Media ee sida weyn ugu xiran, ra'yigaaga ka dhiibo qodobada soo socda. Midowga musharaxiinta mucaaradka oo horey u qaadacay doorashada dalka ayaa hadda ka shiraya sidii dalka looga badbaadin lahaa qaswadayaasha Farmaajo iyo Fahad Yaasin. Maxaa laga filan karaa gole cusub? Mise ciidankii badbaado qaran in ay dib ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho? Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble oo si weyn u qiyaameeyey mucaaradka ballantiina uga baxay mar kale ma aamini karaan? Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo ciidamo cusub Muqdisho kala soo degay waxayna doonayaan in ay difaac adag galaan badbaado qaran haddii magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtaan ciidankii qaranka ayay dalka ku burburinayaan. Xur ayaad u tahay ra'yigaaga? Hubaal meel fog ayaanu gaarsiin doonaa. Fadlan 4 daqiiqo ku soo koob kuna bilow Calansida Media magacaaga. Fadlan nala joog dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.